kuwani hadda aad arkaysaan waxay kasoo degeen waa mooto. Waxa ay dhac u geysanayaan waa dad Soomaaliyeed. Ininkaas hadda mataqana uu dhacay markii uu arkay bistoolada, taleefanka qaateen, haddana kaa kale mataqana u yeereen isaguna taleefankii bay mataqana dhahenkeen. Kadib waxay ciid ugu noqdeen mataqana mootadooda iraan in raacaan. Waxay khalkhal gelin rabaan amniga xaafada Islii. Kadib markay maqleen in gabdha lagu afduubtay wax lamid ah, halkani waa Islii jaamka weeye. Marka kulley assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh ee halkan markasta aan ku wada kulanno, waxaan rabaa halkani in aan idinku soo gudbiyo amaba aan idinku sharaxo gabdho fara badani oo Soomaaliyeed oo weli u socdo afduubkooda ka socda dalka Kenya. Marka hore waxaan dul mareynaa gabadhii u dambeysay ee baraha bulshada qabsatay iyada oo mataqanay si xun loola dhaqmayo, lacag 5 milyan la weydiistay oo madax furasho ah, halkii ay ku dambeysay. Shalay waxaa soo baxay gelinkii hore in gabadhaasi ay dhimatay meydkeedina la helay, balse arrintaasi been bay noqotay kadib markii inagu xataa aan la xiriirnay police stationka Kiole, kana soo ogaanay arrinta iyada in ay tahay waxba kama jiraan. Gabadha meydkeeda la helayna ay ahayd gabadh kale oo Soomaaliyeed oo idan saas kale la afduubtay, lagana afduubtay xafada Kiole yay ahayd. Laakiin gabadhani ilaa hadda waa la dhayay. Shalay xildhibaanka laga soo doorto Kamakunji Yuusuf Xasan yaa wuxuu sameeyey markiiba xiriir kala duwan bulshada amniga yuu mataan yuu la sameeyey. Ugu horeeyo wasiirka amniga Mimitiyanki oo mataqanay uu yiri waa in sida u dhaqsaha badan wax lagaga qabto amniga xaafadda Islii Kamakunji. Meesha afduubka dhacayna Kamakunji ahayd oo mataqana uu xildhibaanka ku yahay Yuusuf, dadaal badan buu sameeyey. Waxaana abaanduulaha ciidanka u sheegay in ay sameynayaan special forces, ciidan gaar ah in loo sameynayo amniga xaafadda Islii iyo weliba townka xataa laftiisa. Waa sax xataa war idin kaga helno. Marka gabadhii ilaa hadda waa lagu daba joogaa, waa la raadinayaa, weli war cad lagama hayo. Ilaa hadda raadinteedu way socotaa, balse waxaa soo baxday isla xalay iyadana in gabar kale oo Soomaaliyeed yar iyada in laga afduubtay magaalada Garissa xaafadda Liira Bulriig, ayna keeneen meel duur ah xaafad Liira Bulasheekh inay keeneen, halkaasina ay sakiin gabadhii mataqana ay ku sarsareen. Dadka saas ee waxa sameynayana ay ahaayeen rag Soomaaliye iyo niman madow inay ahaayeen yaa mataqana la sheegay. Gaari bayna kusoo afduubteen, kusoo qaateen, waxay rabeen inay la soo gudbaan buundada ee dhankan ee Nairobi ay la soo aadaan waxay noqotaba. Balse nasiib darro iyo nasiib wanaag gabadha xaggeeda ah iyo nasiib darro iyo xaggooda ah yaa waxaa dhacday in dilay ama dibdhac in uu ku imaado meeshii dadkii loogu talagalay inay buundada ay ciidan baa fadhiya buundada oo booliska ilaaliyo. Marka in habkii lagu marin lahaa in ninkii ka shaqeyn lahaa arrinta iyada ah uu kasoo daahay meesha, iyagana meesha ay imaadeen, kadibna halka eeda ahayd gabadhii intay iyaga murmayeen ay kaga baxsatay. Gabadhii saaka isbitaal baa la geeyey, waa la soo daweeyey, hadda waxay joogtaa xarunta booliska, halkaasiba baaritaankii yuu ka socdaa. Waan idiin soo wadnaa muuqaalka gabadha iyo iyada oo mataqana wareysiga laga qaaday. Waxaa ku daawan doontaan barnaamijka anaga dambe. Hadda wariyayaasha anaga ku sugan magaalada Garissa yaa baaritaanka iyaga mataqana yaa wado oo hadda jooga xarunta booliska. Wixii kasoo baxo waa halkan baan insha Allah idinkula wadaagi doonaa. Waxaa kaloo isla maanta dhacday xaafadda Islii iyadana xaafadda California oo gabadhii horeba mataqana ay deganeyd, gabadh yar oo standard 8 ah dhiganeysay in saaka markii isuulka aaday 12-ka la waayey ilaa haddana la la'yahay. Idana waa la la'yahay meel afduubtay ma maakale ka dhacday, gabadhii reerkoodii waa waayeen ilaa hadda mataqana booliska iyo geeyeen leeyihin gabadhan halin loo raadiyo iyo dadka xafada intaba. Marka wuu soo tarayaa mataqana dhibka loo geysanay gabdhaha Soomaaliyeed. Isla shalay casarkii xaafadda iyada lafteeda waxaa ka dhacday meeshan Jam Street iyo ushirika dhexdooda wadadan mataqana kala barta, waxaa ka dhacday in shalay casarkii rag hubeysan oo saaran mooto bajaaj ama mooto saaran in intay dadka intay ku qabtaan bistoolad inay dadka ka qaadanayeen taleefanada CCTV camera duubtay caadi baa mataqana la wada arkay, wax muuqday buu ahaa. Marka halkaas marka waxaa laga dareemi karaa in amni darro aan saa u sii weynayn laakiin la dhihi karo aan la dhiilsan karin in ay ka jirta mataqana xaafadda.
taasi oo looga baahan yahay booliskii iyo waliba gaar ahaan ragga Soomaaliyeed ee mataqaana ka howlgelay jiray xaafadda in arrinta ay wax ka qabtaan. Rag baa u xil saarnaa amniga, mataqaana dadka iyaga tuugadaasi meel saaray, muxuu ahaa loogana dambeeyay xaafadda amnigeeda in ragga iyaga howlahooda ay qabsadaan mataqaana loo baahan yahay oo tuugada iyada ee mataqaana si u dhaqsaa badan lagu saafi jiro. Marka inagu markastaba waxaan halkan u soo fadhinaa inaan idiin soo gudbino wixii mataqaana ay soo cusboonaado. Qadiyadan iyada ah ee afduubka ah kaliya horta kuma sugna Kenya, kaliya Kenya maaha, balse sanadkii 2020 ilaa hadda 2021 lagu jiro wadamo badan oo waxaa jiray si weyn u saameeyay afduubka. Waxaa ugu horreeya dalka Nigeria, wuxuu noqday Afrika wadamada ugu afduubka badan buu noqday, oo markasta mataana gabdhaha mataana la afduubta la waaya madax furasho la weydiiyaa. Waxaa isna waayeen dambe kusoo biiray dalka Koonfur Afrika, South Africa, isagana sidoo kale awal Soomaalidu waxaa naqaanay in tii la weerar la dilo, laakiin hadda ma jirta si adeed. Waxaa la yiri qofka booska ama meesha mataqaana xogaa hanti yar leh intii kor laga weydeesto, xataa dadka sameynaya Soomaaliya yihiin qaarkood lagu leeyahay oo tuugada la shaqeysanayo, kor baa laga weydeesan waa la arkayaa, kadib waa la afduuban, gaari lagu ridi, waxaa la geysanayaa guri lagu soo xiri. Waxaa la yiri lacag $20,000 weliba. Xataa waxaa u dheer dadka qaar waxaa lagu leeyahay waxaa muuqaal laga dubaya iyagoo mataqaana la jirdeliyo, iyagoo xataa mataqaana gadaal looga tagayo iyo wixii lamid ah, ilaa lacagta ay ka bixiyaanna sida ayada mataqaana ay ku wadayaan. Marka dhibaatadaasoo fara badan mataqaana ay ku hayeen halkana, hadda waxaan dareemaynaa iyadana in gabdhaheena yaryaraa in iyagana arrinta ayada ah ee hadda ay kusoo cusboonaatay waa arrin aad mataqaana looga walbahaaro dhibaatadeedan leh. La dareemi karana marka iyada in cabsi fara badan meesha iyada mataqaana ay ka jirto, cabsi fara badan inay ka jirto. Islii keliya maah, fiiri bal hal marba waxay ka dhacday Mombasa, gabar Soomaali, kadib Islii, kadib Kiole, haddana Islii, Garissa. Fiiri marka waxaad garan kartaa marka waxaan inay yihiin shabakad isku xiran oo meelo kala duwan oo dalka ah ka howlgelayso, laakiin dhici karta inay hal madax inay leedahay yaa laga yaaba. Laakiin ogaada booliska ama sirdoonka dalka Kenya u soo orodma xaqiiqatan dowladda Kenya way iska yar dhigay, laakiinse markay kusoo qabato Ilaahay baa iga sarreeya in lagu waayo. Waan la ogyahay Afrika dowladda ugu adag baa dhanka mataqaana sirdoonka gelo, waa la ogyahay. Marka Kenya wax aad saaq luuqa ku waxayn karta maahan, dhowr beri waa dhici karta inay wax meelaha ka qab qaadato, laakiin marka u dambeyso alambaqa ku dambeynaysa. Marka intaasi waa dhiirin booliska ku dhiirin. Waxa kale oo jira iyadana isla kuwan laftood inay yihiin laga yaabo dad kale oo iyana waxaa jira muxuu ahaa townka ama muxuu ahaa suuqa hoose ee muxuu ahaa caasimadda, in iyagana ay jiraan rag tuuga ah oo adigoo socdo xoog intay ku qabtaan ku baaranayo, xoog intay ku qabtaan kugu baaranayo yaa jira oo la arkay oo la ogyahay oo berihan dambe iyadana cabsiyada mataqaana yeelatay. Marka ragga laftooda waxaa la faray in loo sameeyo ciidan gaar ah, dhar cad ah, oo markii arkaan iyagoo dad qabanayo halkaa ku tooganayo iyagana loo sameeyey, iyaga laftooda la soo afjari doona dhawaan. Marka guud ahaan amniga dalka halkaas mataqaana maraya. Muuqaalkaas isaga ee ahad idin sheegayay ee gabadha iyadan lagu afduubtay Garissa ee sakinta lagu sarsaray iyadana dhawaan naga fashay insha Allah. Barnaamijkan isagana waa xogta ugu dambeysay ee ku saabsaneyd gabdhaha Soomaaliyeed ee lagu afduubanayo dalka Kenya. Intaan barnaamijkan mid kaxiga ku kulmin haddii ee baydmo, waxaa idin kaga tegayaa siyaasiyiin nabad gali.